بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دمانتين ومركلا يا معالي سلابان حسن ديرية أو إذن الله وعشرة ديني English Online كقيبتي A1 English Course for A1 اللوغو تلقى لي أردي ذا لقد السيو إني هذا الكاتلسان إني جملة ذا حدلسان أوكي إني وحسكو آد آديان سي أي لغدي أوغو هلان إذن كجا إماني كلية دل بروفيشنال كوليج كو تالا مقالة ذا حنجيسا أوكي و English Course A1 و page 4 page كني أفراد page كني أفراد ما أنت حكا هلايا how to say سيدا لو يراهدو sorry وانك حما وانك حما عدان كو حيابا استعمالا وحكم دو قفكو هدو قلت قلو هدي وحي اللي قرب او كسو بحي واي رالي قلين وموجينيا sorry انو كحن يمشيغي سيدا سدرت دو حينو كهلاينا apologies expressionist قيح موي موجينيا رالي قلين apologies expressionist تو صار قف با وح كسميس اما وح لقارب لقاوه على لا ام سوري وان كحمه وعاد كلو دي كرتا ام سو سوري اد بان او كحمه وعاد كلو استعمال كرتا ام فيري سوري اد بان او كحمه وعاد كلو استعمال كرتا اي ام تيربلي سوري سخن بان او كحمه سي اد اه ايان او كحمه اي ام تيربلي سوري وايا سوري وان كحمه I didn't mean ulama anan jeedin to do that task in an sameyo. Can you forgive me? May afin karta. Can you forgive me? May afin karta. Forgive me hadin forgive. Can you forgive me? May afin karta. I apologize for waxan raali gelin ka bixinaya my mistake qaladkaygi. I apologize for waxan raali gelin ka bixinaya what I did wixii aan sameeyay. Okay? I apologize for waxan raali gelin ka bixinaya. Please fallan forgive me يا عفي please فلان forgive me يا عفي مركلا أنكو عليو how to say sorry واسيد اللو يري هذا وانك حما apologies expressionist قيح موي موجينيا رالي قلنت I'm sorry وانك حما I'm so sorry آد بان اوغا حما I'm very sorry آد بان اوغا حما I am terribly sorry آد بان اوغا حما sorry وانك حما I didn't mean علماء آنان جيدين to do that تاس انان سمايو Can you forgive me? May afin karta. I apologize for waxan raali gelin ka bixinaya that as my mistake qaladkayga my delay dib u soo dhaceyga okay my lateness soo daahisteyda iyo waxa la mid ah please fallan forgive me iafi please fallan forgive me iafi hadaba okay I owe you an apology waxaad igu leedahay raali gelin minis waa inaan ku raali geliyaa I owe you adiga waxaad igu leedahay an apology raali gelin waan ku raali gelinayaa waa iyadana I owe you an apology waan ku raali gelinayaa adiga aniga waxaad igu leedahay raali gelin I owe you an apology you can blame me waad igu eedeyn kartaa for this time minis qaladka ana lahayd markaad leedahay you can blame me waad igu eedeyn kartaa for this time tan ana eedeeda leh how should I apologize to you sideen ku raali geliya how should I apologize to you sideen ku raali geliya how should I apologize to you sideen ku raali geliya I beg your pardon tan waxa loo isticmaalaa qofka markaad hadalkiisa maqli weydo leedahay waan ka xumahay igu celi I beg your pardon leedahay I beg your pardon I beg your pardon وان كحمه يقو علي عمل مركا الله يدهي I beg you pardon تنو حالو استعمالا مركا قفك هذا الكيسة مغلوي I beg you pardon okay اما وحي كلا نقون كرتا وحان كابر يا عذر دار وحان كابر يا عذر دار يدون روا لمت I beg you pardon هذا ترى قفك مركا مغلوي هذا الكيسة انو كوكو سو علي اما انا ترى قفك عذر دار بان كابر يا I beg you pardon I beg you pardon عذر دار بان كابر يا sorry وان كحمه It's my fault waa qaladkayga. Sorry waan ka xumahay. It's my fault waa qaladkayga. Sorry waan ka xumahay for keeping you waiting inaan ku sugsiyo. Inaan muddo ku sugsiyo oo isugto. Sorry waan ka xumahay for keeping you waiting inaan ku sugsiyo oo waxaas sugto. Sorry waan ka xumahay I'm late waan soo daahay. Sorry waan ka xumahay I'm late waan soo daahay. aan mar kale ku celiyo I owe you an apology waxaad igu leedahay raali gelin I owe you an apology raali gelin baad igu leedahay
You can blame me. What igu eedayn kartaa for this tan eedeeda aniga leh. You can blame me for this. Tan what igu eedayn kartaa eedeeda aniga leh. How should I apologize to you? Sideen ku raali geliya. How should I apologize to you? Sideen ku raali geliya. I beg your pardon. Udurdar ban ka barayaa. I beg your pardon. Udurdar ban ka barayaa. Sidoo kale waxa loo isticmaalaa aad loogu isticmaalaa qof baa hadal ku yiri, hadalkiisa aad maqli weeyday. I beg your pardon. I beg you pardon. Igu celi. Udurdar ban ka dalbayaa. Waaye ka barayaa. Sorry waan ka xumahay. It's my fault. Waa qaladkayga. Sorry waan ka xumahay. It's my fault. Waa qaladkayga. Sorry waan ka xumahay. For keeping you waiting. For keeping you waiting in an hair kusuksiyo. Sorry waan ka xumahay. For keeping you waiting in an hair kusuksiyo. Sorry waan ka xumahay. I'm late waan soo daahay. I'm late waan hair soo daahay. Marka la aan ku celiyo. Ha okay waxay ahayd casharadeena ku saabsanaa sida qofka loo raali geliyo. I owe you an apology. Waxaan ku hayaa raali gelin ama aad igu leedahay raali gelin. You can blame me for this. Tan waad igu eedayn kartaa. You can blame me for this. Tan eedeeda anaa leh. How should I apologize to you? Sideen ku raali geliyaa? I beg your pardon. I beg your pardon. Waxaan kaa baryayaa cudurdaar. Sorry waan ka xumaa. It's my fault. Waa qaladkayga. Sorry waan ka xumahay. For keeping you waiting. Inaan ku sugsiyo waxaas. Waayahay. Sorry waan ka xumahay. I am late. Anigu waan soo daahay. Casharkeeni ku saabsanaa apologies, expressions, qeyxmooyin muujinaya sida qofka loo raali geliyo, halkaas ayuu nooga siman yahay. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.